qolal nadaafadeed uu horkacayay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan ciidan yariisu ayaa waxaa maanta laga fuliyey qaybo badan oo ka mid ah wadooyinka caasimada muqdisho. Qolalahaasi oo ay ka wada qayb qaadanayeen waaxda nadaafadda iyo waaxda gaadiidka ee dowladda hoose xamar iyo sidoo kale maamulada degmooyinka. Inta uu socday ololahaasi nadaafadeed ayaa duqa magaalada muqdisho waxa uu ganacsatada meheradaha ku leh wadada wadnaha ku wacyigelinayay inay door ka qaataan ka hortagga nadaafadarida si loo horumariyo bilicda caasimadda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir mudane Cabdifataax Nuur Cali iyo gudoomiyihii ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa ka warbixiyey howlaha nadaafadeed ee maanta la sameeyey. Annagoo waajibkeena shaqo gudanayno, shaqaan saaka ka bilownay degmada Kaaraan inta u dhexayso saldhigga ilaa isgooyska Sanca. Shaqo fiicanaan ka qabannay, waxaana soo kormeeray gudoomiyaha gobolka oo nagula xisaabtamaya hawsha sidaan u qabanayno. Waa uga mahadcelinaynaa kormeerka. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka, waxaana diyaar u nahay gudoomiye har iyo haween inaan wax ka qabanno bilicda soo celinta caasimada magaalada Muqdisho. Mudane gudoomiye, adigana waxaan kaa rabnaa inaad nala socoto, aan nagula xisaabtanto annaga iyo degmooyinkaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ciidan yariisu ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay dhowraan nadaafadda iyo bilicda caasimadooda. Adeega nadaafadda inuu yahay adeeg aasaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafaddii qayb nagala qaato. Magaaladan waa magaaladaadii, waa caasimadii dalka. Caasimadaada nadiifso, ilaasho. Intaas ka sokow, waxaan aada ugu mahadcelinaa haweenka Soomaaliyeed oo runtii mar walba na garab taagan markay noqoto olole nadaafad, markay noqoto olole wacyigelin, ayagana mi loobi doono oo dadaalkooda iyo waxay na tusaysaa sida ay waddanka inay leeyihiin u aaminsan yihiin. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay ilaashadaan caasimadoodii, magaaladoodii ay kaalin weyn ka qaataan. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa bahda saxaafadda oo runtii aan kaalintooda marnaba la ilaawi karin, sida ay bulshada u gaarsiinayaan waxyaalaha muhiimku ah, inay ayagana nagala qayb qaataan wacyigelinta barnaamijka ololaha nadaafadda oo weliba annaga aan wadno tartan lagu tartansiinayo degmadeen nadaafadeeda u wanaagsan yahay degmadeen u wanaagsaneed. Nuur Saciid Taliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.